gudoomiyaha xisbiga wucid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa habeenimadii xalay waxa uu kulan 4-10 u sameeyey saxafiyiinta ku xidhnayd magaalada Hargeysa ee dib u helay xorriyadooda. Munaasibaddan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga wucid, garyaqaano, saxafiyiin iyo mas'uuliyiin kale. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saxafiyiintii dib u helay xorriyadooda iyo weliba saxafiyiin kale, waxaana u mahadnaqeen xisbiga wucid iyagoo ka waramay waayahoodii xabsiga. Sifo sharci darro ah baana lagu xidhay, iyadoo weliba anaga hooyo aan qalanahay aan ku leeyahay, waxaan idhaahdo war waan qalanahay, dee si xun hayla dhaqmina ayay 10 intay isku kay qabteen bay gaadhi dul saareen. Weliba aniga wanjalaad ba isii dheeraydo, anoo markaasun gaadhiga ka soo degay oo isle sidii dee caadiga ahayd ee shaqadaydii waajibkaygii gudo, buu nin askari igu yidhi kaalayo, waxaad rabtaa wariyayaashaadii? Markasan ku yidhi haa. Si yidhi waa kuwa halkan warka ka duubaya nambari kuu geeye. Waxaan is yidhi askarigan jannada ayaa lagu soo diray warka kula doonanaya muxuu ah. Dabadeedna siduu ii sii waday unbuu iga ii geeyey 10 ciidanna markaasuu yidhi tanna qabta ku dara. Marka waa la isku kaayo wada daray, inamadii lasoo daayay maanta aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo aad uga xumahay saddexda wariye meesha ku hadhay. Waxaan doonayaa mid inaan shacabka idhaahdo oo nidhaahdo shacabku wariyaashu maaha cadowga Soomaaliland, indhaiyo waxay idiin yihiin dhago, iyaga hadhiya habeen idiin adeega. Yacni aan fikir khaldan laydinka dhaadhicin, oon cadow laydinka dhigin saxaafadda. Hortaan waxaan idiin sheegaynaa xisbi manihin, mucaarad manihin, muxaafid manihin, annagaa quwad kalaa, annagaa xisbi madax bannaan oo saxaafad layaa, annagaa saxaynaa, annagaa saxaynaa xisbiyada mucaaradka waxay qalluuciyaan, xukuumadda saxaynaa, cid walba saxaynaa. Marka in cidna la ku tuhmaa dee annagii duqonnimo noo tahay. Xisbiga wucid waan u mahadcelinayaa, waxa uu ahaa xisbigii keliya ee noo keenay hadiyaddii ugu qaalisanayd ee intii xabsiga aan ku jirnay runtii nala siiyey. Hadiyaddaasi xisbiga uu noo keenay waxay ahayd kutubta Qur-aanka Kariimka. Aad baan u akhrinay runtii, ajarkaasina iyagu u socdaa, wayna mahadsan yihiin. Habeenkii labaad ayaa waxaa noo yimid sarkaal sare oo ka tirsan booliiska iyo sarkaal ka tirsan ciidamada dambe baadhista. Ilig bay la baxeen, dabeetana waxay la galeen qol aansaan nagu fogeyn, nalooma ogolayn inaan daawano, laakiin anigu luuq yar baan ka soo eegayay dalool yar si aan bal u ogaado xaaladiisa, maadaama uu saaxiibkay ahaa oo meel aan wada seexanaynay. Waxaa qasab lagu weydiiyey inuu furo telefoonadiisa oo baswoordka ka saaro. Ilig wuu diiday, arrinkaa wuu ka dagaalamay ilaa ay gacan ka hadal gaadhay. Waan baa la galay markii dambe. Ugu dambeyn sidii ay doonayeen iyagu ayay wax u dhaceen, oo telefoonkii baswoordada way ka qaateen. Keligiisna kuma ay dhicin, ee wariyaashii meesha waxa weeye lagu wada xidhay dhammaantood, qaarna si sir ayaa loo baadhay telefoonadooda, qaarna si cad ayaa looga qaatay. Taasina waa tallaabo sharci darro ah oo runtii u baahan in wax laga qabto, oo ah waxa weeye qofku dambi wuu geli karaa dambiga, laakiin afka iyo gacanta laga galaa, ee telefoonada lagama galo. Inaynan TV u kala fadhiyin oo waxa keliya ee markaanu meesha joognaa qofka noo soo yargala waxaanu lahayn adduunyadii maxaa laga lahaa. Markaasa qofka nugu dhow wuxuuna lahaa hebel baa hadlay ama xisbi hebel baa idiin hadlayo, waxaasaa la yidhi. Wararkan ugu farxadda badnaa waxaa ka mid a markana la yidhaa xukuumadda way hadashayo wararkoodii maana sii dayn, oo wararkaan aadka ugu diirsan jirnay dadka. Marka waxaan idin leeyahay sidaa ay sagaalba sheegtay, dagaalku waa noo bilaabmayay, waynu suurursan doonaa. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wucid aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa, anigoo ku hadlaya afka saaxiibaday. Aanu muddadii ku wada jirnay qaybaha kala duwan ee lanagu hayay ee lanagu xabisay, anigoo afkooga ku hadlaya aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa. Ma joojinaysa halganka ay ugu halgamaysa madaxbanaanideeda iyo wariyaasheeda ilaa loo soo daynayo 4 wariye. Dhowaan waxaanu ku baaqnay inaanu ka fiirsan doono wada shaqaynta aan la leenahay xukuumadda. Weli abaabulkii waan wadnaa. Haddii la soo dayn waayo 4 wariyena waxaanu shaacin doonaa inaanu joojin doono. Guud ahaanba inaanu baahino wararka
دولت سومالي لان يا حكومة سومالي لان إن ذي هان تدبان جوجو إنها دافر تورية لسودين وايو وحيوغن هالكاسي كهالي حقايا ورفافين تحسب قوعد يوسف كيس عبد الله قريقان قولي دفع يولي بحقايا قود أحسب قوعد شيخ إبراهيم عبد حسين ديري قلينو اسلامر كان سودو وينو ساحبين او مدويغا صفه شرعي درا او خدنا ان سر حرونتا سردونكا iyo حرونتا CID-da inago ka kooban dhamaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan hoggaanka sare ee xisbiga hogayaasha xisbiga iyo guuladu isna martay maanta inoogu waa munaasabadan marka waxaan leeyahay saaxiibayaal soo dhawaada mar labaad aniga wurwurka ugu weyn ama xisbahaan wurwurka ugu weyn inahay wuxuu ahaa wariyaha la xiray maanta boo ka xurriyadiisa soo u jooga xurriyadiisa laga qaaday iyo jirdirka loo geystay mooyaana dibka ugu weyn cid ku dhacda waa sumcada qaranka weyn sumcada qaranka qarankan waxa weeye geeska afrika waxaanu kaga murnay afrika ba waxa weeye waa xurriyadul qowlka oo dastuurkeenu madax banaani buuxda u siiyay iyo xeer kale dalkaba taas uun baa dibi nagu haysay xukuumadda waxaan leenahay iyaduba waa ta tirada nagula midooba arrinkaas oo arrin qaran weeye xukuumadda waxaan leenahay arrinkan waa arrin qaran in sumcada qaran kale ilaaliya arrin qaran weeye hadda hal voice ku wada hadashaan way istaagaysaa bigu suudina idinkama xogweyna laakiin hadii la idin kala yara gurgurto way way adkaanaysaa marka idinku aan ku xad gudbin dawladda idinku aan dib u geysan idinku aan caradiidu ku qaadin ina mushaakil ku geysataan inta aan xaq u leedihiin ayaan aranaya iskaga celiya difaac nafsiguna waa khayr waa shay diiniya laftigiisu inaad wax iska celisid inaad dulliga qaadato laftigiisu wax loo galiyay ma adigu aan dagaalamaynin aan xabad sameynaynin gudoomiyahana waan uga mahadcelinayaa arrinkaas midna waan idiin sheegayaa midna waan idiin sheegayaa laydin ma haysan karin ha moodin in axsaan laydin sameeyay cid 13 wariye 15 wariye xabsi ku hayn kartaa qarnigan qarniga hore laatinaad ma jirto wuxuu dabadan cadaalad baa ka saaraa gudahaana cadaalad baa ka saaraa xukunka idinka waa idinka sii yaraadayay si 3-4 xiran ay ugu sii jiraan muddo banaaga ka talinaya ummadiisana uu nugul xaqana garanaya oo aan dulmi jirin xadgo yaraanaya laakiin inta uu dulmi jiro ee liidarku wuxuu yahay waa la hadlayaad kadibna liidarkuna wada maqsanaya xuni dadkana markaa waa xadgo soconaya okay wariyasha 12 waa la soo daayay wariyalo kaliye ma xirna dadka xurriyad qolka u xiranaya ama hadal ay yiraahdeen u xiranay way badayeen tii waa tirabeel ba way ka buuxaan saldhigyada ama Facebook ku soo qoray lagu xiro ama inaan meel ka hadashay hal xiro ama wariyal kale ka horeeyay ilaa hadii la tiriyo ilaa Cooldoon wuxuu xiranay Soomaa rag badan ba xiran oo wariyalo noocaas ah afar baa imi ka idinka haray afar taa idinka harayna iyo kuwii ka horreeyay wax loo nahay la soo daayo ugu dambeyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga ucd engineer Faisal Cali Waraabe waxaanu sheegay inuu ka xun yahay xadgi loo geystay saxafiyinta isagoo ku baaqay in ay xurriyadooda helaan wariyasha wali ku xiran xabsiga alhamdulillah hadda horta la soo daayay 12 waxaanu aad iyo aad isla igta apologies kaleena ah dadada isku dhacday ee foolxun kaliyana idu kuma dhicin waa sidoo Yusuf sheegay dalkeenu dhan bay foolxuma u keentay inaba maanta adduunkii haysana oo ilaa baarlamaankii Canada oo arinteena dhibaatooyin ugu dhacday oo ka hadlay oo guusha saydu ku akeenteen anu soo runtii kuma idu qofin dalka maanta dhibaatoan musaahin ma jirto dalka maanta dhibaatoan hoggaanka in haystay maxal a one man the one man oo Soomaalida ka taagan ma jirto horan waan u sheeg hadaa eegtaan speech-yada hore tan ma ka soo hadlayay imaaraadka malaa waxay warisay maanta galeed in ka horreeya dawladda soo ay kaan doonto maanta taliyaha laga cabaadayo imanka ee u sheesitaa aan ka hadliyay maanka si beeshka eega
هذا كذا سو بدك تكون حسوس ما لم يوتي واحد هرم وسوي هذا الشيء ما كان واحد وياه ولا تشي جبال لقى تجي شرعي جبال لقى تجي كي دين تبال لقى تجي كي نقرمين كل تجني كي غيره لقى تجي وارد أنا جربت وغلدي أنا يركيني أرفيس أنا جربتها ما كان شرعي جديد وصار ما أرفيس أنا جربتها تينا ولا لقى تجي ما ولا حال الله وما قال له هذا كذا صارت ما خطر مريعة هاي كذا صارت ما ولا حال الله الباب كنا جاهد داي هاي تكسر صارته أنا بتجلي له هاي سلطانة ون هاي سنة داي وأكو عيارسة ما قال عليها هاي ديب على سكون نقطة موسى تلها كسوجنا أنت شنو بد بعد أنا كبد بعد الموجاني هكاف فيلنا وناك موسى هكاف فيلنا هاي سو مال هذي هكنا هكلا بحيننا ديب عطلوه ولا هاي سادة كا دتك يوم بهاي سادة دول حمانتو وقت أنا يرتين قبل يسا وين غير غير وكل بحني وين غير إسعاينا هلا بتبعد عليه هلا كله بتبعد ذلك هلا بتبعد عليه لأن ترى السود هنا إن شاء الله تعالى وقصب من السود هاي وقصب من السود هاي